waxaan u yeedhayaa ugbaad aragsan, ugbaaday soo dhowo baan filayaa, orod dunida soo arag. Waan joogaa sagal Mustafaay, horta waan dunida waan joognaa, way kala fogtuune. Dunida ballaadhan oo kale way fara badantahay dunida, orod dunida. Horta sagal ayaan ku salaamayaa walaalo, ummadda muslimiinta meel kasta joogtana waan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa guddoomiyahayga Maxamed Bakaal Ciro. Waxaan salaamayaa mashiinka kooxda, warshadda kooxda, soo saaraha kooxda, Axmedoole Ibraahim Maxamuud Furinle Ciiltire. Waxaan salaamayaa Ustaad Maxamed Miir Kamanka Laxanka iyo walaalka Jeylaan. Isagana sidoo kale waan salaamayaa Cabdiraxmaan Xaaji meelaha ka muuqdana waan salaamayaa. Towaka guddoomiye ku-xigeenka Mustafa Saleebaan, geerida ha kuleeda guddoomiye kumaan ilaawina, isagana sidoo kale waan salaamaya. Fahdan heesta sanadka cusubaad nagala qayb qaadanayso iyo orod dunida soo arag, heestaasi eryadeeda yaa iskale? Waxaa iskale Cabdiraxmaan Abees, laxanku waa Ustaad Maxamed Miir Xaaji, muusigu waa Ciilka Tire, codkuna waa adiga. Waa taa madaxa lagu ciyaaraya soomaaha yaa kale igaag muuqdaba. Orod dunida soo arag.
qarin jiray aniga ku kabi jiray kayalin jiray halkaadin ku leedahay inta awdo qarin jiray inta awdo qarin Soarag, soarag, orduni da soarag.